பெரிய மகாபோன். Hooyo igra anay ho waa 10,000 dollar ee qasnada ku rid quraana iga soo saar keen hooyo adiguna ho bal maryahan aad meena si layaab loo sameysnay hooyo cilmigan dhalku xinteed soo baratay aad baaba u sareeya waxaa man la dhacay sidaad midabadan isku soo baxay ee isugu doorbiday ha hooyo waxaan doonayaa inaan meherada ku iibiyo qaar anigu haddeer sameeyey iyo qaar dunida kale lagu sameeyey haye markaas sideed uga fikiraysaa hooyo inay u shaqeynayso meheradu hooyo waxaan doonayaa inaan sameeyo kuwa loo iibsan karahayo dahabkeen hooyo igraanay sidee dahab iyo maro isu raacayeen dahabka maro kasta ayaa loo xidhaa day hooyo waxaan samaynayaa dhar aad u quruxsan oo dahabka soo saara qaar inaga inoo gooni ah bali fahansii adhooyo waxaan uga jeedaa xardhanaanta dharka aan samaynahayo waa mid aan dalka hore loogu arag wuxuu ugu anfacaya dumarka hooyo igraanay qorshaha ganacsi sidaad u fikiraysa maaha miyaad hubtaa inay ka heli doonaan dumarka kale dooqa aad samaysato ma ku soo baxayaan mise kuma soo baxayaan haye hooyo haddeer maxaan sameeyaa marka teeda kale hooyo inaan weli imaad sheegin qiimaha alaabta waxaad ka faa'iidayso cashuuraha iyana dayn u baahan tahay in kale adho hooyo ma u malaynaysaa inaan maalin u furi doono ganacsiga kan aan ku hamiyaayo war cabdi bal waran maxaa waddada ku dhigay caliyo waa nabade bale ma jirtay waran war waa khayre kohormaa sidaan o dhan u jilixday oo maxaad aragtay aan ku jilcay gabadhana way joogtiin waa maxay waxan ay waddaa ma marya haa maryan oo maxay wadaabaad maqashay dee sooto subax kastaba dumarka xaafadda meesha ku soo ururisaa ma xawaashka yaray meesha ku iibiso waxaa kaaga daran meesha cid walba ay ku soo maraysa maandhow wax ka iibsanayay waxaan ugu imid kii cashulaayada la qoslaysa markii aan imid ayuu 2,000 shilin ku mamarsiyooday caliyow soodiga og maaha gabadhaydu inay tahay qof guushaawiya oo ganacsiga ku wanaagsan ta kale kan cashuur qaadii miyaanu suuq oo dhan cashuurta ka gurin cabdiyow sidaad mooday maahe dib isugu noqo arrinka aad sheegayso ma iga hubtaa waad mahadsantihiin haddii ay dumarku doonayaan inay lacag iyo dhaqaale sameeyaan waa inay lacagta bixiyaan oo laysu ururiyo farxadda iyo taageerada aad arrinta siiseen maanta mar kale waad ku mahadsantihiin haddii aanay jirin wax su'aala shaah baa inoo yaalla aynu cabno hooyo aad baad ugu mahadsantay inaad xafladan igala soo qayb gashid maanta adigaa muda yaasmiine waxaabaan islahaa meesha waad ku daali oo waad ku dawakhiye laakiin hooyo maaweelo fiican baabaan ka hela oosho waxaan unkiiba waad ilowday hooyo hooyo waa xaflad wanaagsan oo dumarka u gaara waxaan aad u jeclaystay dumar dhaqaale ka hadlay haa hooyo waa sax hooyo maxaad ka fikiraysaa wuxuun baa laga hadlaayey siday dumarku hanti u yeelan lahaayeen haa hooyo dumar badan baa shaqeeya lacagna samayn karaa laakiin caqabadaha hortaagan qaarkood hooyo adugu imika waad shaqaysataa kuwaana hooyo maasha allah lama mitihid hooyo maaye hooyo dumar badan oon ka mid ahay baan kordhin karin ganacsigooda oo maxaa kaa maqan sawdiga dukaanka weyn ee qurxinta guryaha iyo alaabta iibiyo sawdiga haysta waxbaa hooyo kaa maqan adiga hooyo dawadu way dhammaataan filayaa sidii dhakhtarku sheegayna qayb kalaan kuu soo yiminaya oo hooyo ma dawo kala hadhay dawadu miyaanu intii un hooyo ahay haa hooyo miyaad doonaysa inaan gurigu ku geeyo haa hooyo haddaad adigu doonaysa inaad dumarka la qadayso waad u tegi kartaa may hooyo waxaan doonaya inaan dukaankii ku noqdo soo kuma sii kaxeeyo waayo qofkaa baabka u koog sheeganaya maryanay waa anigaa qofka soo hadlaysa weer bal soo dhowow oo kaalay halkaa ha iga waraysane gaajana way haysaa adiguna madbakaad hadal ila soo dhex fadhida maya xaaji maanta shaqada igu badnayd macmiil badan ayaan u adeegayay macmiil maxaya maanta dumarka igu badna xaaji meeshan ma dumarkaad ku shiirisaa mise khudrad baad ku iibisaa bisinka cabdiyow waa maxay sidaad u hadlaysaa sawdiga og maaha dumar oo dhan inaad iga kaaga soo go'ay maalintaadi guursatay kadib miyaad igu aragtay asxaab iyo dumar haddaa waa maxay qadadaad xilligan igu wadaa shaydaanka iska naar cabdiyow adigunbaan xilligaa madbaha kuugu jiraayay sidaa weliba waxaan islaa rag soo kaxaysa kula qadeeya ilaahay baa ceeb igala baxsaday gabadh hadal badan ayaa maanta iga adeeganayso dee mana eryi karo khudrad badanna way iga iibsataa dee faa'iido badanna waan ku qabaa maxaa iminka qadadii ka hadhay nin lacag le ayaa qaba gabadhaasoo macmiil fiican bay ii tahay ha iska hadal badnaatee maxaad karisay maryanay digaaggii aad igu wareerisay
iyo khudaar ayaan isugu ka darayaa abdow ee shaqadaadi ka war maryanay hadii aad miiskan faa'iidada inta la ku qabto diyaar ma u tahay inaad ila qaybsato kharashka iyo biilka guriga waxaan aad uga walaacsanahay sidaan walaalkayga yar faysal ugu sheegi lahaa xanuunkaaga maya maya hooyo ma doonayaa arrinka inuu ogaado oo loo sheego oo uu ka qaado wareer hooyo inankaaga faysal caruur maa hadde waa nu weyno shaylaatin jira assalaamu calaykum hooyaday qaali iyo walaasha yaasmiin hooyo waa nabad alla galabta aad baad u qurux badan tahay maasha allah muraayad qurux badanna waad siitaa haayo wargelin weyn baan idin wadaa waxaan go'aansaday inaan guursado inan aanu isjecelahay war baad haysaa haye faysalo waa arrin wanaagsan hooyo waa inan aad iyo aad ii cajabisay hadday iga aqbasho waxaan doonayaa inaan guursado oo aad dhowaan guursato hooyo adiga iyo walaashay yaasmin soo arooska iga caawin maysaan maasha allah walaal khudbadaad aad bay cajiib u ahay run ahaantii dumar badan bay dhiiri gelinaysaa waayadanba maan arkay qof dumaroo sidaa ganacsi uga hadla aad baad u mahadsantahay isiray quruxleedana maadaa dhalay haa walaal ikraam baa la yidhaahdaa habare allaha ku barakeeyo u dadal sida hooyadaa oo kale horumar ballaadhanaad gaadhide mahadsanad habar yareey runtii aad baad ii dhiiri gelisay wax badanna waan ka faa'iiday khudbadaada qiimaha badnay dharkaagan sidaad isugu soo dooqday aad bay cajiib gelisay ikraane sida dharka loo qurxiyo ayay soo baratay walaal aad baanay u jeceshahay dharka qurxintiisa iyona si fiicanba u labisato daedagu teednii soo qaadanaya iyadu dhaliilanimadeedibay qaadanaysaa erhamaama ma idinkaaba kow jooga ayayna iganaaba ku shidan tihiine ana dhar qaabla inaan idin soo sameeya igu ogtihiin sidaydoo kale waabaad iga farxisay haba maanta haddiibaad tidhi waad iga dayartihiin maalin wanaagsan isirey hooyo ikraan aayar daaqadda gaadhiga ha iskaga xidhin maradee haye hooyo xaflad baaba ka dhacday maanta waxaan aad ula dhacay hooyo sida ganacsigu kaaga dhab yahay ee dumarkii ganacsatada ahaa aad ugu qaybsa ciwaankaagii haa hooyo soo taladaadii maan qaadan haddeer baan soo fahmayaa kalsooni badan baan kugu qabaa hooyo maamo waxoogaa jallaataa ma sii qaadanaa si aan dabaadla geyno u sii wadanno qorshe cusub baan doonayaa hooyo inaan kuu sheego oo aad guul ku gaadhaysid soo hooyo diyaaruma tihid